gaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa waxa ay iska awriyeen dhaqaale aad u fara badan oo doonayaan inay u diraan gudaha waddanka Soomaaliya si loogu sabato bixiyo dadka abaaraha xoogan ay saameynta ku yeesheen ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Shuute ayaa warbixinta warkaan nooga soo diray waddanka Mareykanka. Hay'adaha Mother iyo Feed My Children oo ka shaqeeya arrimaha samafalka oo kaashanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa bilaabay dhoofinta iyo daabulida konteynaro ay ka buuxaan shixnado isugu jira raashin nafaqeysan iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka la ildaran dhibaatada abaaraha ku habsaday dalka Soomaaliya. Barnaamijkan samafalka ayaa waxaa sidoo kale gacan ka geystay hay'adaha gargaarka naafada Minnesota iyo Hilaac Foundation oo ay maamulaan dad Soomaali ah. Waa kan Sheikh Xasan Jaamici, imaamka masjidu Dacwa, oo sharaxaya ahmiyadda ay ku fadhiyaan raashinkaasi. Marka hadda waxaan qaadaynaa iyadoo kooban raashin nafaqo leh oo ka kooban 7 konteynaro. Qiimaha halkii konteynar waa $60,000 Mareykanka ah, waana laga bixiyay lacagtaasi. Aragtay afaran dirnay wadadii saarihiin usbuuc soo socday galayaan Soomaaliya. Waxaan kaloo dadka ugu bishaareynayaa arintan Soomaaliya dhinac rabaa inaan gaarsiino. Waayo halkii konteynar wuxuu gaarayaa 1,800 ilaa 2,000 oo qoys. Qoyska hadaad dhahdo 5 aad ku celceliso, waxay noqonaysaa halkii konteynar 10,000 oo quudinaya. 7 konteynar waxay quudinaysaa 70,000 oo Soomaali ah. Xaggeen gaarayna? Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waddanka oo dhan meelaha abaaraha ay ka dhacday aan gaarno, laga bilaabo Koonfur ilaa maaragta Waqooyi. Shixnada raashinka ayaa la filayaa in laga dejiyo dekedda magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Bari, waana markii labaad oo mucaawano raashin ah loo diro goobaha abaaraha ay ku dhufteen ee dalka Soomaaliya. Nimco Axmed oo ah madaxa hay'adda naafada Minnesota ayaa inoo faahfaahinaysa. Waxaan u istaagnay inaan caawino madaxda Soomaaliyeed. Maanta waxaan dirnay 2 container. 4 container hore u baxday, 2 maanta dirnay, mid kale tan insha Allah waa baxaya madhayda soo socota. Waxaa ku jirta meeshaas cunto nafaqeysan iyo medical supplies. Waxaan ka kaashanay 2 hay'adood oo Mother iyo Feed My Children iyo 2 hay'adood hay'adena iyo Hilaac Foundation ayadana oo ka shaqeynaysa Soomaali badan ka qayb qaadatay, especially all Minnesota. Jaaliyadda gobolka Minnesota ayaa wada maalmihii ugu dambeysay dadaallo loogu gurmanayo walaalaha Soomaaliyeed ee la ildaran abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Waxa ayna jaaliyadda qorsheynayaan in loo diro Soomaaliya wafdi reer Minnesota ah oo u kuurgalaya qaybinta raashinkaasi. Luul Cusmaan oo ka tirsan hay'adda Hilaac Foundation ayaa noo sharaxaysa. Waan ku guuleysanay, waxaan dirnay 4 container oo hore u baxay oo wiiga soo socda la sugaa in waxa martago iyo 2 container oo maanta bixeen. Waxaan rajaynaynaa in usbuuca soo socda mandaydana mid kale inuu baxo. Containerradaas waxaan u dirnay meel walba oo Soomaali joogto oo abaaruhuna saameeyeen. Waxaan rajaynaynaa dadkii loogu talagalay sidii loogu talagalay inay insha Allah u helaan gacantoodana gasho. Waxaan naga tagi doonaa wafdi loogu talagalay inuu hubiyo amaanadaas in ay la gaarsiiyay masaakiinta. Iyadoo abaaro ba'an ay saameysay dalka Soomaaliya, ayaa waxaa u istaagay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan dalka Mareykanka. Maxamed Shuuti, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.